maanta waa maalin weyn waa kan fadhigii afartanaad sanadkii labaatanaad baa socda puntland sagaal iyo toban sano oo maamulay soo xirtay sanadkii labaatanaadna wuu socdaa oo sanadka dhow kowda agoost ku dhammaanaya haddii ilaahay idmo golahan maanta aan fadhino waxaa la dhisay 2011-kii waxaa lagu ansixiyey dastuurkii puntland bishii abriil 2012-kii waa meel macno weyn ugu fadhida soomaaliya anigoo maanta ah senator laga soo doortay puntland weliba degaankan hadda aan maanta joogno waxaan aad iyo aad farxad weyn ii ah inaan ku soo dhoweeyo guddoomayaashii labada aqal oo aqalka sare iyo aqalka shacab golaha shacabka iyo mudanayaashii labada aqal oo muqdisho ka yimi maanta halkan inay noogu yimaadaan waana markii ugu horreysay oo aqalka sare oo dhismay oo yimaado puntland aad baan inii soo dhoweynayaa waana ku faraxsanahay maanta inaa halkan noogu timaadaan inkastoo weli roobka uusan da-in oo dhulkaanu miyi yahay oo aan jeclaan lahayn iyadoo roob leh inuu waqtigaan ku beegmo laakiin kafradhigii iyo roobkii baa isku beegmi waayey soo dhowaada soo dhowaada dhammaantiin marka labaad waxaan jeclaan lahaa mar kale inaan ka tacsiyeeyo shilkii xumaa 14-kii Oktoobar ka dhacay muqdisho oo argixisada caalamka iyo tan soomaalida oo isbiirsaday ay ka sameeyeen muqdisho oo ay ku laayeen dad shacab ah oo birimageyda ah oo haween iyo caruur iyo cid kasta aanu aaba yeelin oo noqotay taariikhda gashay shilkii argagixiso oo labaad oo adduunyada intii ka dhacday hal maalina ugu geeri badnaa waxaa ka geeri badnaa kii ka dhacay 2011-kii bishii Sebteembar ka dhacay 11-keedii magaalada New York kaas kii labeeyey baa ka dhacay xamar ilaahay waxaan uga rajaynayaa dadkii dhintay ilaahay u naxariisto intii ay saamaysay oo ehelaahaydna ilaahay ka samirsiiyo ummadda soomaaliyeed dhammaanteedna ilaahay ka samirsiiyo waxaana ugu yeeraya ummadda soomaaliyeed dhammaantiinba in loo gurmado iyaga oo dadka ehelka ah oo wax gaareen intooda weliba aan waxaysan intaa la tiro koobo wax la wada gaadhsiiyo meel kasta oo la joogo oo wax la bixiyo waxaan kaloo ugu yeerayaa ummadda soomaaliyeed inay u midoobaan inay waddankooda cadowga ka xoreeyaan dhexdooda ku jira oo iska soo saaraan oo in badan oo iyaga ay ka warrayso laakiin ayan sheegayn inay soo saaraan oo kashifaan baan ugu yeerayaa iyadana walaalayaal waxaa jira halkan maanta aynu fadhino waa munaasabad weyn waddankeenna muddu soo socday dagaal sokeeye ayaynu hadda ka soo baxnay innagu dhexdeena aan iska layno mid qabal iyo weli waa jiraa laakiin waxaa xooggan kan siyaasiga kan siyaasiga ah oo gacan shisheeyeyna ay qayb ka tahay khilaafkii yaantii dhoweyd soo kala dhexgalay dowladaha xubinta ka ah xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe wax lagu farxo maaha waa wax dadka soomaaliya ah oo dhan wax garadka ay ka naxeen laakiin wax kastoo dhaca waa la daaweyn karaa maanta halkan waxaynu u fadhinaa oo aynu isugu nimi maaha kalfadhigii afartanaad ee golaha wakiilada puntland inaanu furro keliya laakiin waxaynu halka ugu nimi oo isugu nimi aniga sida aan u arko waxa weeye khilaafkaas inaynu iska kaashanno sidii loo soo afjari lahaa 28-ka bishaana xamar lagu ballamay sida madaxweynuhu uu soo jeediyey shirkii hadda aan beledweyne kaga qayb galay calemasaarkii madaxweynihii Hirshabeelle ra-iis wasaaruhu yimi oo madaxweynayaashuna ay joogeen la isku arkay waa lagu ballamay in la tago wuxuu noqonayaa furitaan khilaafka in laga hadlo wixii laga hadlana waa dhammaystira in la dhammaystiro niyasama in loo dhammaystiro in dadka soomaaliyeed inay iyagu wanaaggooda ka shaqeeyaan ilaahay tuso oo shisheeye ayaan ka shidaal qaado dastuurka in la dhammaystiro dastuurka uusan noqon mashruuc lagu shaqaysto
مستر بلان يو حبان مغلاي مستر بلان أنا ما سبي سنة نتسوق فيه تسوق كان وادم ميسترية وحاكد من أقوله وحير أو تابشة وبرنا ودوجيت جوه هستين دلالة لتقو والله قدام ما ينكر دور مال مترجي وحكي وقاعي هدي كعنت جليان يرد داعتك هدي روا بسنين قديا دي برلمانك أو دستور ك دي بيجي دوي دستور كماها وحال هذا الله سمين يمها دي بيجي من الله حكد مني إيوه إن لا إسرائيل لو ذينا شروينا أفتي الله قاده أم لا إن ما هيو وحنا يدك قاركي وكه الله هذا عالم جاه ودك عن سوالي عن كور هين أفتي وحال قاده يقف يهلا في قول يهلا سنة كلام هذا كوني الله واتنك بلو جيسة ما بفوق هذا هنا يسورة قال كده إنك الإله بقى لكن أركت ده إذا أنا ودك هذا ساعتنا أم لا إن ما هيو لكن وحال سوين كره أفتي حامل الصوت أمة ذحب النان يهاي دتك حامل الصوت كا دتك سومالي مثل هاي بالغو سمين كان أنا يوسع سمين سمين وحان مرقة شنا يا أنتي جوبتي ودك دورة شلا أو بنلان مركي هلا كان أفتيد الله قاضي قلهان ما أنت عم فدينه وسانو بسن أبي شيء أبريل سدي يتبان كذي أرجعي سقوط تيمي وحامل الصوت كا هاي بنلان أردن تجا مدي هذا إن أنا هل غفا oo sida anagu aan rabno u coday ah inuu san ku jirin sida baarlamaanka maanta fadhiya waan saaka u sheegayay hal qof ah oo anagu aanu gacanta gelinay in aanagu la soo baxno mid kale reebno san ugu jirin baa inii sheegaya sidaas oo kale haduu noqon doono afti kooban baa lagu sameyn karaa siyaasadaha oo sii tilmaamaya mashruuc umana baahana master plan oo lagu shaqeysto oo NGO-yo isdaba saaran وقار إنترناشناليين يقول لوكالا هي سياسيين كالأو دحرورة وأن ميلا كل هين نظام كاللوغود نما يستريو ديبو إيجد دستوركا إنو كما لحبنا هذا سومالي دواب حين كرناو هدير بواح بضان بان بحيننا وعاو ميلي هذا الله مركا واب بحين كرنا دولة قبل هذا انتو الدخل قلاب بحين كرنا حمر إيو ودولة الدحاء إيو كسمايو حقا لقصو قاضي بلانو قدرة انتو سوا كفلين وأقول في لين وأنا بحين كرا بينو النقطة الصومالي أو نرشيد صومالي أي ليه هاي خلاف كأقوى يننا هدير عن إسلام يا هاي والله جاه اللي دون هالك أساس اللي قوية هاي لي دولة دي الصومالي وفريسة لا هاي كعنش شيء ياك بحوي إنتاس وهاي الراعة وحوي دتي هدير نسيج جفرو هدير أفرت كيسن وابي نور دم هذا بقى هانو ملاي أفرت كي تي هايو نبي موسى يقوم كيس واجي وحكي سو بلامني سي فرت سو مركي صدقه أنا سو سو ببصي بالورك إنه كل بلامه تقال كي إثيوبيا لا ما هذين إثيوبيا أنا ويرني مرض ما هذي حرية كقاعدين حلوضها كلاقات يعني هاي اللي نبي قال ود عيجي بواجي أصحاب تبع نصوار إنه يكو حبال إن شنتي بقر نجاش يشن أصحاب تي وقبر جودتي هاي مل كودة حلان قبر جودة بانصوارك مركا arintaas dagaal sokay waaga halkaas inay kaga bilaamay halkaasna faa'iido laga ma keenin 4tinkii sano laakiin way noo buuxa had bishii July ba dagaalkaas bilaamay 77 July waa la soo dhaafay waxaan u maleeynayaa nasriga waa bilaamay hada dhameystirmay laakiin waxay ku xiran tahay inay qayb ka qaataan dawladda dhexe iyo dawladaha maamulka waxa loo baahan yahay in la istixgeliyo waxaa loo baahan yahay dastuurka in lagu dhaqmo waxaa loo baahan yahay dawladaha gobolada iyo dawladaha dawladda dhexe wada tashi joogta arrimaha jira inay ka yeeshaan markasta loo baahdo haday noqoto siyaasad dibadda intaan qolona dhexdhexaad noqon qolona qoladii xiriirada ee la lahayd oo soo jireenka haydayeen aadin waxay ku habboonay marka hore in laga wada hadlo dhexdhexaadyada oo dhan dhexdhexaad maaha anigu hadda waagi dhaweeyd intii arrintaas socotay ismaayil ma tagin dhexdhexaad baan ahaa laakiin dhexdhexaadka iyo dhexdhexaad boqolkiiba boqol maahee waxaan raacsanahay federaalka inuu sidii loogu talagalay ku dhammaado oo maamulada lagu xitiraamo xuquuqda ay dastuurka ku leeyihiin ee dawladda dhexe ayaan isku tacallujin inay farageliso oo cid ay rabto kala soo baxdo maxaa yeelay maamulka federaalka ah federaalka waa eray shisheeye laakiin innaga macnawiyan wuxuu inoo leeyahay xukumka oo la baahiyo oo hoos loo dedejiyo
oo markii maamulo isteed la sameeyo waa sameysan yihiin shan tiibe ayana sii sameeyaan tii dowlad goboleed tii deegaanka oo deegaanku la wareego degmo walba iyo deegaankeeda oo adeegu dalka gaaro oo dowladda dhexe waxay qaadato intaa la xisaabo dowladaha kale waxay qaataan la xisaabo dakhliga guud intaa la isla xisaabo wixii adeega ku baxaya loo daayo dowlad goboleedyada loo dhiibo iyaguna ay sii maalgeliyaan kuwa dowladaha hoose si shacabku ay dheeftu u gaadho oo gurigooda ay ugu timaado dowladnimadu oo ay halkaa ka arkaan maaha sidii waagi hore haanjidhay dhiisi la soo bedelo iyo guulwado durbaan garaacayo oo meel kale laga soo amraayo sidii markii dhexe aynu ahayno 12 sano ciidanka ah iyo markii ka horreysay sidii haanjidho dhiisi la soo magacaabay iyo ay jiri jireen walaalayaal is-ixtiraamka iyo is-tixgelintaas ee dowladda federaalka iyo dowladaha ayaa danteennu ku jirta taasaynu shisheeye kaga baxsanaynaa faragelintiisa waxaan inu xusuusinayaa habeenkii halkan garoobi lagu saxiixayay dadku af ingiliis buu ku bartay heshiiskii labaad oo shirweynihii dastuuriga ahaa oo garoowe lagu ansixinayay waxay ahayd 17-kii February 2012-kii habeenkaas waxaan aaminsanahay inuu miiska saaraa in haddayn wax ku heshiin weyno in layna ka qaadayo dowladnimada maxaa yeelay security council kowdii habeennimo ayuu ninkii wakiilka United Nations Secretary General ka wakiil ahaa Security Council oo fadhida taleefanka kula hadlay markii aan go'aanka gaaray waxa la isjiidjiido intaasoo maalmood la fadhiyey shirka London oo markii dambe la aaday 50 dowladood baa loogu yeeray oo ninkii Prime Minister-ka ahaa Ingiriiska ahaa ugu yeeray maxaa 50 dowladood looga baahnaa maalinta waxaa la lahaa waxba gaari mayaan heshiise waxa weeye war ku aan loo taliyo isma talin karaane maanta garoowaan joognaa waxa weeye waa garoowe 3 months garoowe 3 months joognaa garoowe 3 months cid walba ha aragto inaan wax ku heshiin karo aqalka sare madaxweynihii guddoomiyihiisu waa hadli doonaa waa aqalkii federaalka waa aqalkii dowlad goboleedyada dowladdii horuu ka baaqsamay waa ay qoomayeen inayan aqalkaas samayn sababtu waxa weeye intay la diridhaayeen yaan federation samaysmin baa waqtiga kaga dhammaan war yaan qoladda hadda joogtaa waqtigu inay kaga dhammaan federaal la dirir maxaa yeelay sidaas baa dowladdii horena ku dhacday idinkana yayna ku dhicin annaguna waan joognaa maanta oo hadde maanta laga hadli maayo sheeko yar baa inii sheegaya beri baa somaliland baan muddo ka shaqayn jiray hargeysa iyo markaa soomaaliya waa isdhamaydeen somaliland markaa ma jirin odayaal baa ii sheekay waxay yidhahdeen gobernatoraha nairobi laga soo bedelay oo la keenay ayax baa la isku ibtileeyey ayaxii baa ninkaas 3 sano joogayay suu ayax ula diridhaayo isagoo hal ceel qodin oo hal xayawaana durin oo hal shaqaa qaban oo hal iskuula furima 3 sano ka dhammaan mid kalaa la keenay wuxuu arkay dadkii oo caws cunaayo qayilaaya war muxuu maxaa la cunaya waa la qayilaya maxaa loo qayilayaa daraag weye daraagaa la dirinaya qaadkii etoobiya oo dariska laa ka soo imaanayo baabuur hadba siduu hadba baabuur qab kan ganaax kan xir wixii cunaa ka badda ku tuur magacaysu iyadoo hal sano iyo bar oo maraya odayaal intay isu imaanayan waxay yihiin warkii kaa horeeyena 3 sanaa waxaa kaga dhammaaday ayax la dirir adigana 3 sano qaadi kaaga dhammaane dadka wax u qabo markaasaa waxaa la sameeyey department of agriculture oo veterinary iyo beerihii iyo cilmi jaaco la beerayo saasay ku bilaabay marka qolada dowladda federaalka oo annagu waan ka midnahay laaqaynka saraannahay yay waqtigu inaan kaga dhammaan intay la dirirayno dowlad goboleed isaysatayo inaan dhacay la kala safan aynu faraha ka qaadno iyaga heshiinaya maxaa yeelay nidaamka federaalka ahay waa hooska dhis kor u dhis waxay iyaga ku heshiiyeen baa inagu ku ogolaanayna intaasay ku dhammaanaysa waxa weeye marka waxa inoo dhimani waxa weeye markii hadda laysu tago oo markii ceelalii heshiisaa xoolo biyo cabaan markii principalka lagu heshiiyo ayaa farsamada loo dhacaya anigoo hadda wakiilka ahaan kara inkastoo guddoomiyihii joogo calooshooda og aqalka sare waxaanu diyaar u nahay inaanu doorka iyaga qaadanno oo aqalkii sare wakiilada ka ahaa annagu waxaan nahay aqalka keliya oo deegaan ka yimi nidaamkii deegaanka oo dastuuriga ahaa aqalka golaha shacabka qabaayil bay ku yimaadeen weli madaxooda qabiil baa ku jira annaga madaxda qabiil kuma jiro haddeer hal hal waa laga heli karaa waan umalaynayaa weli cudurkii hore ku jira laakiin annaga waa naga baxay intayada kale oo anigu aan ugu horreeyo marka waxaan rajaynayaa ilaahay idankiis inuu shirka soo socdo 28-ka guul ku dhammaado in maskaxda saliimka ah ay shaqayso in dowladda dhexe ay iyaduna go'aankeeda waxaa dowladda budhiskii ay ogolaato in wixii oo dhan meel laysula yimaado
waxaanu kaloo ka codsan lahaa madaxweynaha Puntland haddii uu iga damaynayo hadalka waa ka iga damaynaya inuu casumo isaguna inta hadhay markii heshiiska hadda dhaco in garow la isugu yimaado marka labaad oo halkan garowga 4 marka aan ku dhamaystiro ku qatino. Idaas rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah.